بسم الله الرحمن الرحيم. صفات المربي الناجح. قفكو أحبر بارين أيه تلماما يتهين وياش تلماما هاسو تربية ديسا إيه بربارين توسين أيه أوباتك هير قلين كرا هديس تلماما هالاقه هار قار كميدا وين سوق هذا وحا كميدا العدل وارد كون أوباتك عدالات كرسو عمي نبي عليه الصلاة والسلام صدا أمضى وشاقي مربيجي ومضن مربيجي وويناء ومضن بربارني نعمان بن بشير أصحابي قال لورنا يا وحويري أبا هاي وحبو يسيي هبا إيا هديت وحام الدورين ونبي قمر خاتو غريبو نبي عليه الصلاة والسلام سؤال بويدي يا وحوري وبتكا غورنا ميات سيسي انت راكرين ما يكنوا باسيي اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم نبي عليه الصلاة والسلام حلي إلهي كعب صلاة إلهي كعب صلاة قوات كوعد على الصناعية صلاة إذا بري ولا واحد شري شري واحد دون حل هنا حالا نف كم ذا أي حد دون تيل مهلا وحرا يلمه مر كل شيء حد دون تيسان نف لا وحرا يا هلا البايس كلا على ورايا كا نف كلا لا وحد دون حلا ملا سي وحلا جاي بينه ترمو بطه حالي كلا وكبطه والد كينا بنته مران دعاو لا أنا ليسي كوا كلنا إلى هذا ما يوارد حال نعيب شيء هالكا كي منايا مركوي لي قبر با وأنا بتك وحلسية والله عد على السمية أنا بدك قريب كم يدوح إلا ينسي ده حالك أو كلا يلا الهاي أما الله أو كلا بدين الهواء إن لاسية قار كلنا وح إلا محبت على الشرد ما هو أنا نعيد قديم إنك استول له إيه قدارة تباهي دو دنا إلا دتك سكوب باهي ما كوح برنا يا سياد وبهي كنا فضاء أما عذرك قوى سياد وبهنية قد قالين قارب بهني لكن تاسوا مهم ويوبت كي عدالة دوحة الله برايا دوحة دونيسة إنو لبدي إني وارد وبتكي دين عدالة سمعي هدال العدالة سمعي سيداد يجي عدالة وهم هدي آر العدالة كبر بارني سيدو أمد دو وعدالة سمعي دورا العدل بركة عدالة الدولة ده هقول لك ما دورا دولة ده هلقد دونيا عد كستوم مرحبا لقد دونيا نك حاسس كي سينو عدالة سمعي وارد قوبت كي سينو عدالة سمعي وصفة ونكسنا قال يهو قفك هرمود دقنا يا أم مسؤول إن لقيها العيد صفات قفك واحتربيين يا تربية يسعين تحي ساوي لنا يوحى كم إذا الصدق إنه رنليه رنلي فأوبتكو نرشو دوا نرى العصب نرشا عدة كلبك عانتكو هيسيككو بقرين يانا كقادنا يا مرك والدك وأنو معلمك يو وحن لا أبدك وأن والدك يا معلم كبا كأركا روم وأن روم كأركا روم تاسيب وكلك ما يا مركا هدول لكن بين كأركو وحو قاضنا يا بين تو يسكع عادت أروت أديك أنا بين بكوش هي دين الله يا أبتر مركا ما إلى أذا براي وحي هو يوين كاستعمال تنا وح لا يراس الصبا الصبادو وإن لم يصلحه بين لاش هذا أبدك سي وقعنته وصل جل والدك marku ama wax ka qararo ama wax ka qariye wax uu sheegi waayo iyo been u sheegaysa hooyadu iyo ama aabaha been u sheegaya si uu arhurto ay wixii ay doonayaan uga helaan waalidku marka wixii waalidku ballan qaaday been buu noqday khalas ilmihiina wuxuu qaadanay beentuna caadid akhlaaq xumadi ara abu rayd nin saxaabiya baa wuxuu leeyahay nabiga noo yimaaliyo hooyadayo markaas ay yadeey hooyada ay tiri kaale hebel oo aan ku siiye rasuulku sallallahu alayhi wasallam gabadhii wuu la hadlay wuxuu yiri maxaad siin lahay timirta saa siinayaa hadii aan siin lahayn been baa lagu qori laabu nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam been bay kugu noqon lahayd marka ilmahayga yar been la iga qori maayo ha aamini arintaas waa arin aad muhiim ah runta waxa la yiraahdo waa qaali runtu waa qaali marka runtii inaad ilmihiida ku barbaariso runtii adiga oo u muujinaya haduu runta sheegay inuu wanaag inuu ku helayo in islaamku uu faray inay diin tahay akhlaaqdii wanaagsanay tahay taasina waa muhiim tusaalana aad ugu noqoto sifaadka waxaa ka mid ah amaana inaanu qofka waalidku khiyaano ahayn khaayin ahayn haduu ku arka adigoo isaga khiyaameeyey haduu ku arka adoo ummadda khiyaameeyey haduu ku arko adigoo wax isweydaarinaya oo wax khaldaya
isaguna aroorta dhinaca kale unbuu kugu dhufanaya, khaayin unbuu noqonaya ilaa qiyaamadii adaa baray. Ubadka marka aynu barbaarinayno waxyaaba aynu ku barbaarinayno waxaa ka mid a tanfiiguhum can ilmuxaramaat wagarsu buqdiha fii quluubihim, inaynu ka firdhinaynu ka erino xaaraanta, qalbigoodana ku beerna inay xaaraanta nacaan, adigana uu kaa arka xaaraanta inaad necebtay, iskama lihinuuna daliilkii baynu haynaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu arkay inankii yaraa ee awowga u ahaa xasan binu cali oo xabad timira qaatay, ilmaha yar waa dhowr sano jiroo da'diisu waa yar, tima weyna. Markaa nebigu waxa uu ihi kah kah, iska tuur, ish ish, iska tuur buu. Miyaanad ogeyn annaa laa na'kulu sadaq, inaynaan inagu cunin sakada, sakadu inay inaga xaaraantay miyaanad ogeyn, haddaynu nahay aalu beytka. Rasuulku inankii yaraa buu la hadlaya wuxuu leeyahy haddaynu aalu beytka nahay sakadu waa inaga xaaraane, iska daa. Waa ilma yar, waxa laga yaaba qofka kale inuu odhan lahaa waxba waasabiya waxba kala fahmi maayo, haiska muudsaday iska daa. Laakiin rasuulku wuxuu ku barbaarinayaa dadka ag joogayaasha ah iyo ummaddana u sheegaya, ilmaha yar maskaxdiisu waxbay guntaysaaye inaan la yaraysanina loo sheego fariinta. Marka waxaynu u baahan nahay ilmaha yar in loo sheego doofaarka, dadkiina dabadda weliba, dadka walaalaha dabadda jooga inay u sheegaan doofaarka, khamriga, qaawanaanta, sinada, waxalla waxa ay xayaysiinayaan, ay xardayaan gaaladu, ay qurqurxinayaan, ay dhoobdhoobayaan, waxalla waxaasiinu xaaraan yahay. Oo qalbigiisa aad ku dhibqiso habeen iyo maalinba, iska ilaali inaad gaalka ku dayato oo arrimaha noocaasa ee caadiga uu ka dhigtay inaad kaga dayato. Saaxiibka xun, raaciddiisa iyo waxa xun uu samaynaya ha kaga dayana. Shay kasta oo xaaraan, ribadu inay xaaraan tahay, qishka iyo isweydaarku inuu xaaraan yahay, kullu dalik, wax kastoo xaraama qalbigiisa ku beer inuu naco, sidaasuu ku kobcayaa, ku barbaarayaa. Waalidkeennuna sidaasay nagula dadaali jireen. Ubadka marka aynu barbaarinayno waxaynu ku barbaarinaynaa algharsu fii quluubihim xub allaahi wa xub arasuuli sala allahu calayhi wasalam, qalbigooda inaynu ku beernaynu kula dadaalno jacaylka ilaahay iyo rasuulka. Waayo iimaanka qofka waxaa ka markhaati kacaya inuu ciddii ilaahay iyo rasuulka ka soo hadhayba ka jeceliya rabbi iyo rasuul, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu cumar la hadlayay, cumarow iimaankaagu wuxuu kaamil yahay markaad naftaada, ubadka, ehelkaaga, cid walba aad ka jeclaato ilaahay iyo rasuulka. Waa kii cumar isdiibay, yidhi imakan ka jecelay naftayda, adaan kaa jecelay xataa naftaydana. Alaan ayaa cumar buu nebigu yihi imikuu iimaankii dhammaystiran yahay. Marka iimaanka ilaahay nagaba qoonmee inagaba qoomee waxyaabaha ku dhammaystirmi karaya waxaa ka mid a inuu qofkii jecel yahay rabbi iyo rasuul. Markaa halka ubadka yaryari aada ay uga daba dhaceen, xiisaynayaanay jecel yihiin, kuwa filimada jilaya, kuwa riwaayadaha matelaya, kuwa ciyaaraha noocnooca ciyaara ee sidooda ay u labisanayaan, ee sidooda ay u xiranayaan, bal isku day ubadkii in jacaylkoodii iyo ku dayashadoodii iyo weheshigoodii ay maskaxda ka weheshanayeen nebiga, saalixiinta, asxaabta, xaggaa loo dhoofiyo, loo kaxeeyo. Taasina waa arrin aada u muhiima. Ubadka markaynu barbaarinayno waxaynu ku barbaarinaynaa inuu waalidku ku leeyahay xaq. Ilaa siiba dadka jaaliyadaha dabadda jooga waxay arkayaan dhallinyaradoodu in waladkiina xanaano la geynayo, waalidkiina xanaano la geynayo, mid walbana dawladdii kaxaysatay. Waxaa laga yaabaa inuu qaato waalidka xaqiisa in dawladdaba lagu leeyay oo aan ubadkaba lagu lahaynba, oo waa kuwaa dee daayartii gaaladu waalidkii iskaga dhaqaajiya markay weynaadaanee guri iska qaata iska taga. Laakiin inagu sidaa ma nihina, cibaadooyinka ilaahay nagu addoonsaday waxaa ka mid a in loo sabafalo waalidiintiina dhashay, aabbo, hooyo, awoowo, ayeeyo, ehelka waalidka ah, ciddii aad ka soo jeedo, in loo sabafalo. Xaqaasi waa xaqa soo raaca ka ilaahay subxaana wa tacaala, hoosha ina alinsaana biwaalidahi ixsaana, labadii dhalay inuu u samafalaadaan amray buu ilaahay oo aan u dardaarmay qofka bani aadamka ah. Marka taana waa in la baraa si aynu xaqeenni uga heli karno. Haddii aanad ilmihii adigu uba sheeginba, waxa weeyaan dee wuu dayacaya hadhow. Haddaad isleedahay adiga si weyn kaaga qaadan maayana culimada u geey,
oo dadka kale ee ula saaxiibka yahay da'yartaa u gee si uu markaa qofkaasi aad ugu sharxa adiguna u sharax xaqul qaraaba qaraabada xaqeedii ayaa iyaduna sidoo kale ah dad cid raxima oo qaraabo ah oo xigta ah oo sokeeya ah ayuu islaamku ina faray in la xidhiidhiyo way waxaa laga yaabaa inuu markaa dabada joogto ilmahaaga yar laba yaababa xoolahana dirayso uu yidhaahdo un kuwaas wax loo dirayaa ma iska shaqaystaan may shaqo dowladda weydiistaan ilaa fikirkii halkana ilmi yaraa ku jire laakiin u sheeg dad duruufaysan inay yihiin baahi iman karto islaamku ina faray in arin lagu taro oo adduun lagu taro oo aqoon lagu taro lagu kordhiyo oo diin lagu kordhiyo oo hanuun loo kordhiyo marka xaq baa lagugu leeyahay keligaa socon mayside xuquuqda xaqulqaraaba baa ka mid a ubadku waxyaabaha ay xaqi noogu leeyahan waxaa ka mid a inaynu ducayno oo ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta fii aakhiri suurati alfurqaan inay u duceeyaan ooriyahooda iyo ubadkooda dumarkuna saasoo kale unbay ugu duceeyaan odayaashooda iyo ubadkooda waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama mu'miniintu baa ilaahay wuhi waa kuwa odhanaya ilaahayow nasii ubad iyo ooriyo ishayada ay ku qabowsato ooridaada ubadkaaga ehelkaaga goorma ishu ku qabowsan kartaa waxa weeye markuu alla yaqaan yahay markuu iimaan leeyahay markuu akhlaaq leeyahay haddii kale dawaa laga naxaya qof aad ka xanaaqdo goor walba kaa naxiyuu noqonaya marka way duceeyaan saasay u duceeyaan wuxuu nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam habaar la habaaro wuxuu leeyahay habaarina naftiina xadiidkii saxeixa ubadkiinana ha habaarina ha habaarina xoolihiin laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum laa tuwaafiquu min allahi saacatun yustajaabu fiiha ha waafaqina calaa macna alxadiid waa siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddii aa baridaan ilaahay oo habaartaan ubadka ama naftiina ama adduunkiina qofku intuu caroodo hadduu habaaro waxaa laga yaabaa inuu waafaqi kara buu nabigu leeyahay saacad la aqbalo ducada ayuu waafaqi karaa habaarkaasi markaa qofkii waa ka dhacay kadibna wuu ku dhacay waa inkaar dhacday oo isagii un ku dhacday taana waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa wax kolleyba qof lama huraana weeyaano inaad shaydaanka u tuurtana maaha sidii aad doonaysay hadduu u hanuuni waayeyna inaad ka hadhan maaha ee qofka bani aadamkii shar iyo khayrba wuu leeyahay haddii sharkiisii batay waxaad isku daydaa inaad soo noolayso dhinaca khayr kale ilaahay idamkiina haddaad waqtiyada ducada la aqbalo u ducayso ilaahayna uu aqbali doonaa rajadiisuna way wanaagsanaan doontaa wuu soo noqon doonaa wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu